السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دوادا صاحبيال ما انت مقال كنا هو حكو سابسان يهي قبيل كا لغو مقعابو يو اه كنول تولادا هنقلو تيما هو دمع الروبان كمان اقابتان لو متر واما حي سيرتا هوينكا كنول تولادا هنقلو تولادا لغو مقعابو هنقلو واحد ديگا قوم يدى لغتر بدن يهي يو اه هوينكا كنول ديگان كاس تيما هدا دير ايا او اه waxa ugu muhiimsan ay haweenidu waligeed lahaan karto waxa kale way tixgelinayaan in timaha dhaadheer ay keenaan farxad nasiib wacan iyo cimri dheer hadaba daawade kula tahay in timo la baxay ay keenaan farxad iyo cimri dheer waa waxyaalaha yaab kale ee laga calaamadiyay qabiilka ku nool deegaanka Hangalow meelaha ugu hooseeya buuraha gobolka Ganakis waxa ku taala tuulo yar oo gashay buugga dhacdooyinka adduunka ee Guinness of Record waxaana aan ku tahay timaha dhaadheer waa ay la baxaan haweenka halkaas ku nool waxa u fudud inay ilaaliyaan timahooda way ka tanaasulaan inay jiraan laakiin aad ayay u adag tahay in lagu ilaaliyo waqtigaas caafimaad qab xoogan oo soo jiidasho leh haweenka ku nool tuuladan waxay daryeelaan timahooda ilaa ay kor u dhaafaan 2 mitir oo dheer ah waa timo madow oo ay sanaynaan ka soo weerin cirradu xitaa dadka waayeelka iyaga ka midka ah waxay leeyihiin timo madow oo xoog leh haddaba aan isweydiinno waa maxay sirta ugu gaarka ah qoomiyadda Yoa sida aan ka soo xiganay Messi Nesi haweenka tuulada Hangalow waxay timahooda ku mayraan biyaha briisko la qamiriyay maadaama dareeraha kan midabka ciidda ah leh uu yahay mid waxtar badan u leh waa midan sirta quruxda timahooda sida ay sheegeen khubaro ku takhasustay arrimaha kan biyaha bariiska waxay hodan ku yihiin maadada lagu magacaabo antioxidants macdano iyo vitamin E taas oo timaha ka dhigaysa kuwo dhalaalaya jilicsan oo awood leh haddaba shampo noocii ayay isticmaalaan dumarkan ku dhaqan Hangalow ma aaminaysa in haweenka tuuladan aysan gabi ahaanba isticmaalin wax shampo ah balse ay isticmaalaan biyaha bariiska si ay u nadiifiyaan timahooda marka hore waxay dhaqaan bariiska biyaha u horreeya ee wasakhda ay la socoto way qubaan kadib biyaha bariiska oo qasaasilan ayay ku shubaan biyo labaad wayna karkariyaan biyahaas ayay meel dhigaan ilaa ay ka qamiraan intaas kadib biyuhu oo diyaarsan ayay ku daraan saliidda geedka shaaha ee lagu magacaabo lavender ama rosemary oil haddaba haddii aan wax yar inaga taabto sharciga u yaal tuuladaas waxaa ka mid ah in aan la fiirin karin timaha haweenka marka laga yimaado ninkeeda iyo caruurta ay iyadu dhashay balse haddii aad tahay dalxiise ama aad daneynaysid in hadda deegaanka booqatid waxba ha walwalin ugu dambeyntii sharcigan ayaa la laalay sanadka markii uu ahaa 1980-kii kadib markii ay dalxiisayaal badan ku soo qulquleen deegaankaas halkaas waxaa ka dhashay il dhaqaale oo wax badan ka beddeshay dhaqaalaha dadkii ku noolaa tuuladaas oo mar ahaa kuwa aad sabal u ah